مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسبيح عبدي ايو كرمير كيسا كوغالا بحيي بركدها بيا بلارينتا اي دقموين كعاسمة دهرقيسا او هوشو دور دماتي مدحونها جمهورية الصومالي لان او ايو هليان حمنا كميدة قولها وسيرهدا مضاحة سراء وكالد بيا هرقيسا ايو قوب قوب دوليستاقي ميلاها هوش بيهو اي عاسمة دو اي سيدو حو قاو قصعوتو دمات كان اي كلو دهي مدحونها جمهورية ده اي تيجي بركدة كوتالة دقمة محمود هاي بي بركدة دقمة احمد دقع دعضا اي كيد كردحي اي بيها عاسمة ده هرقيسا او كويا لدقمة كودبور مريها وكالة بيا هرقيسا محمد علي دارود اي سوق تردير او شرحي وحقبت كبيا بلارين تعاسمة ده هرقيسا هوشي دون اي دمات هاي لورد يار قروبيو سيدي لوغ فايدي سلها مدن مدحوين وعن كوسو دوين ما انت لما يستيرك تيشابة ده كابياش بيا هرقيسا عصب اكتوبر لما كنا يلبي لاتوح انفرنا وشي كو بعد مشروع بيا هرقيسا ما انت راح نشوفنا وش قال هذا مشروع بيها رجع سوق بقى بكرده عمره يتشابه دي قدام بيسي ماذا حيوانه هركا راح نقول عصوب نعينات إنات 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 فرتها وضمان صاف مرتة يتشابه دي قدام بيسي نكون سمينا كيادات كي يدوم مع عصوب ماذا حيوانه مركا لقى هاللي وش قال هذا مشروع بيها رجع يسا عم بك هابياش عصوب بيها رجع يسا عم بيجيلين تما قال هذا رجع يسا جودي هذا وحاوكا كابنا دومها بيه بقولي ليح لحدن كيلومتر ما انت راح نقول ما هذا بقولي يافري لحدن كيلومتر وحات شابه ذكر بحاي بقولي كوبي كتن كيلومتر waxaa ku jiray afar kayido waaweyn oo laga kala dhisay degmooyinka gacanlibaax maxamuud haybe oo ah tiimkaad ka timiday aad soo aragtay madaxweynaha aad soo kormeertay ahmed dagax iyo kaydka dhexe magaalada ku yaala degmada ibraahim koodbuur halkii barkadii hore ee hargeysa gudeeda afarta kaydna way dhamaadeen madaxweyne waxa kale oo heliyay taangiir oo la saari doono halkaas oo isaguna yaala oo laga waraabin doono dadka la jaarka ah ama degan aagan kayd kor ku yaalo way waa la leefalo bihi kama cabi karaan way ka sareeyay ma barkada aan baa la leefal mashruucaas madaxweynaha waxa uu dhameystiray 49% maanta inaka og madaxweynaha october 2022 inay furnay wajiga koobaad ee mashruuca biya hargeysa oo bulsho fara badan oo reer hargeysa markii koobaad 30 sano ama ka badan ba oo degmooyin kala duwan ee magaalada hargeysa degan ay biya ka helaan iyagoo markaa ay noqdeen biyaha ay wakaaladu keentaan ama dadka ku gaaraan qasabada guriga ugu xiran amba biyahaasi ha u geeyaan gaadiidka yar ee ka dhaamiya kiyastooyinka magaalada dhexdeeda biyaha qasabadu biyaha ugu badan ee magaalada lagu isticmaalay noqdeen tirada guryahaasina ay limin laabantay ka badan limin laabantay tirada tooska ay ugu xidhan tahay qasabadu marayaha wakaaladda biyaha hargeysa maxamed cali daarood ayaa iftiimiyay asbaabaha keenay in guul weyn laga gaaro biyaha helista hargeysa madaxweynaha koow waxay noo hirgeliyay mashruuca aan qandaraaskiisii bixinay october 30-kii 2018 qandaraaskii koowaad aan bixinay inu mashruucan hirgal waa koow siyaasadada oo ku dhisan hay'adaha dawladda wixii loo diray inay ka soo baxaan isla markaanta aad markasta la socoto oo durbixinta dhageysato oo nadaba socoto madaxweynaha hirgalisa waa taas madaxweynaha waxa kale oo inoo hirgelin inuu hay'adda wakaaladda biyaha hargeysa ama wakaaladda biyaha hargeysa 7 sano la soo dhaafay ay isbeddel badan oo ka dhacay oo hirgalisa xukuumadaadu isbeddelkaas oo sababay maanta wakaaladda biyaha inay noqoto hay'adaha ugu ballaaran ee dalka ka jira xubin ay ka tahay ururada biyaha adduunka maanta ururka wakaaladaha biyaha adduunka ururka biyaha adduunka ay si dhow ula shaqeysaa hay'adaha biyaha gobolka gobolka bariga Afrika iyo Afrika gabi ahaanba madaxweyne mahadcelinta ugu weyn waxa iska la waadiga oo aanay hirgeleen mashaariicdan hadii aanay siyaasadadu ahayn waxaanu qabanaynaa inaan mar walba la socoto nagala xisaabtanto wixii wanaagsan aad nagu garab istaagto wixii caqabado jiraan aad nala xaliso may hirgashan madaxweyne maanta waxa dhisan kaabayaal biyood oo magaalada Hargeysa ay ku tiirsanaan doonto sida kii horeba 900 sano soo socda amba maxaa muddo dheer mustaqbalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo bogaadiyay bahda biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee dadaalada wax ku oolka wada sidii shacabku ay u heli lahaayeen biyo ku filan oo nadiif ah aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa qoladiinan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wasaaradda biyaha ciidii biyaha ka shaqeysa dalka biyaha baa meel walba ka jirta runtii talaabo wanaagsan baa keenteen qalab wanaagsan waa keenteen adiga injineerada odayaasha kula injineerada idinna habeeriye maalin waa socota marka wuxuu waxna deeqa uun waxa uu soo furay marka furitaanka waa ay raadsan taa aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa shacabku marka aad iyo aad baan ku mahadnaqaa wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba wasaaraduna gobolada oo dhan biyihii way gaarsiisay idina Hargeysa waa gaarsiisan biyihii taa waxaan filaba waa idinku furow aad iyo aad baan mahadsantiin waan idin ducaynaa barakallahu fiikum Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Hargeysa.